عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن هو بيتش ميديا بشو والحية طبعا وما نسى الأساء هلك وحي نكسو بردقت وانا خطبتي ديريد ايو كسو تشيدي ملكي لها حزبي قوطني عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عفرو بلينك او تيبو اي قدونا عرمها كالي اي بلاران ايو مركاسي هلكا كهدلي وحاي مركا يهين ايو وحا وحكا قبان ايو وحا ومركا كبلاباي ايو qaybaha ay kala yihiin iyo mid walba sida uu u naqdiyay iyo qaabka markaasii uu soo bandhigay guud ahaan inagu ka duuleyna in aanu qaybaha ugu muhiimsan aan soo qaadano aynu naqdino oo aynu sheegno waxyaabaha looga baahnaa iyo waxa uu muujiyay iyo wax markaasii uu soo kordhiyay xisbi ahaan marka aynu ka hadlayno tusaale ahaan aanu soo qaadano xisbigan wadani waxa uu shahaadada la siiyay 2012kii oo ay ka soo wareegtay hadda 10 sanadood oo ah 2 teeram oo markaasii doorasho tii markaasii koowaad oo galay 17kii iyo tii labaad oo imika uu isu diyaarinayo waqtigeedii oo noqon doona 22ka bisha 19aad 13keeda haddii ay doorashadaasi qabsanto waxa uu markaasii hambalyeeyay guud ahaan taageerayaasha xisbiga halka uu markaasii ka sheegi lahaa guud ahaan xubnaha xisbiga iyo lixda gobol ee Soomaaliya haddii uu markaasii xisbigu yahay xisbi oo aanu ahayn mulkiile xisbiga isagu dambaaba waayo way kala duwan yihiin taageeraha iyo xubinimadu marka aynu ka hadlayno taageerayaashu waa dadka aan xisbiga codka ku lahayn ee laga soo buuxiyo howlasha sida howlkan oo kale ee ay ka sameeyihiin saddexda xisbiba hadday tahay kulmiye hadday tahay wadani iyo hadday tahay uceed oo iyaduna saas oo kale shiwaneyaashooda u qabta isagoo aynu ognahay in shubeynahoodina uu inagu soo aadan yahay sababta ay markaa taageerayaasha usoo qaataan ay tahay maadaama doorashadii 17kii codadkii uu ka helay lixda gobol ay ku salaysnaan lahaayeen codadkaasi in uu ku soo abiyo ama uu ku dhammaystiro guud ahaan habka iyo nidaamka xisbiga structurekiisa wax looga bedelayo oo ku dhisan codadkii nidaamkii uu markaasi ay ku soo gudbiyeen gobol kasta oo markaasi ay ku dhisan yihiin golaha dhexe iyo guud ahaan xubnaha markaa subscriptionka ama bixiya dhaqaalaha xisbiga oo qoondaysan oo loo dejiyey hab markaasi macquul ah oo ku salaysan duruufaha dalka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee markaasi bulshada iyo nolosheeda iyo inkamka dhaqaale ama qaybta dhaqaale ee soo gasha haddii celcelis ahaan la sameeyo iyo guud ahaan qaybta shaqada oo ku salaysan ta lagu heli karo maxsuulka rasmiga ah ee lagu soo saari karo in si siman loo bixiyo taasoo noqon doonta in Britole xisbigu marka uu doonayo in uu dhiso dowladnimo ay noqon doonto hannaanka uu markaasi u agaasimo guud ahaan duruufaha kala duwan ee markaasi dadkiisa uu doonayo in ay kula wadaagaan oo xisbiga lagu wada lahaado ay noqon doonaan qaar markaasi muujinaya yacni researchka ama baaridda ama statisticska uu ka helay codadkii 2017kii ay noqdaan qaar ku salaysan guud ahaan sidaan ku naqaano xisbiyadeena ama mukiilayaasha saddexda xisbi ee wadani oo maanta qabtay shirweynihiisii iyo kulmiye oo ka horreeyey iyo ucid oo soo socda waxaynu doonaynaa inaynu ku xusno xaqiiqada iyo kuwii ka horreeyey markaad eegto waxyaabihii ay qabteen kulanadan kuwii ka horreeyey ama ha noqdaan qaar golo dhexe ama ha noqdaan qaybo kulamo ah oo xisbiyadu yeesheen inaanay ku salaysnayn nidaamka xisbinimo structureka ama qaab dhismeedka xisbi uu leeyahay hadday tahay kan maanta hawshiisa aynu ku jirno iyo hadday tahay kuwa kale ee hore u soo dhacay sida kulmiye iyo kaalo filayo inuu isna yimaado hurteena waqtiyada markaasi soo socda halkan waxaynu ku soo bandhigi doonaa waxa ay kala yihiin xubin iyo guud ahaan marka laga hadlayo taageere sida aynu ku tilmaanay xeerarka iyo nidaamka xisbiyadana waxa loogu talagalay inay ku qeexnaadaan in xubintu ay tahay qofka markaasi in yaan dhaqaalaha loo qoondeeyey xisbigu inuu ku dhaqaaqo ama lagu dhaqaaqo talaabooyinka xisbiga guud ahaan gobol degmo ilaa heer qaran ay noqoto tu ka timaada bulshada oo xudalahaansheedu ay siinayso in qof kasta oo ka mid a xisbiga uu noqon karo mid xil kasta oo xisbiga ka bannaan ama xil kasta oo markaa tirtan ka taagan yahay heer gobol tuulo degmo qaran inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto oo ay ku salaysan yihiin qaabka iyo nidaamka dimuqraadiyadda in loo abiyey astaamaha saddexda xisbi ay yeelanayaan marka ay ururada kusoo tartamaan laakiin halkan waxaa ku jirta iyaduna ergooyinka shirweynaha oo Britole isugu imanaya taasoo aan ku salaysnayn nidaamkii 2017kii codadkii uu ka helay oo aynu doonayno xubnaha uu sheegaya inay noqdaan kuwa laakiin halkan wuxuu kusoo qaatay Cabdiraxmaan inay tahay taageerayaasha xisbiga
taageero noo noqon kara cid kasta oo bulshada ah oo ka hesha ama soo qaadata yani in ay ka qayb gasho shirkaasi oo markaasii lagu marti qaado nooc doona baahan noqdaane yani sidoonahaasi waxaan doonaynaa maxaa lagu soo madhigaya maxaa lagu ansixinaya maxaa gudoomiyasha gobolada heer marka laameed ama degmo ama gobol ama qaran la hor dhigay ee ay ka soo bilaabantay xeerarka wax ka bedelka iyo kaabiska lagu sameynayo maxaa la wadaagay maxaa markaasi ay noqdeen inay fikirkooda iyo nidaamkooda halkan ku sharaxaan oo ay ka soo dhiibtaan oo ay sheegaan guddiga amaamadu qaabkii iyo nidaamkii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray habkan maanta la ansixinayo iyo siduu uga soo bilaabmay ilaa hoos ee uu u marayo ilaa iyo dusha inagoo markaa soo gudbin doonaa guud ahaan wixii uu ku bilaabmay hadalkiisa iyo cambaryadiisuba waxaanu leenahay ku soo dhowaada qaybta koowaad. Waxaan soo dhowaynaynaa markaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. adigan cibriga ka tanin colaad lagu kala dhinto bismillaahi raxmaan raxiim marwooyin iyo mudanayaal in alxamda lilaah الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده رمان ارقوين كسو غيب قليش روينه هالباد حسبك وطني رمان اساسياشي حسبك وطني رمان هالوضي الندى حسبك وطني قبل لدى دقموين كي يلا مها الدبدة مدح دا حساب تقرنك قد ديوان قلين تورد السياسة دا يا انت احزاب تقرنك دمان مرتي شرفته كره يا صحافته اي كسو غيب غير يشروينها السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سيدو كلا وها سلام قالي هو دو مرينيا دمان شعبك شعبي وينها جمهوريه الصومالي الان غار هان تاغيرياشا حزبك وطني اي باحد وين اي كلا جوجا غدها يا دبده waxaa sidoo kale mahadnaq ballaadhan oo huwan maamuus iyo sharaf magaciina ugu jeedinayaa guddoomiyihii iyo dhammaan xubnihii guddiga qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga wadani oo muddo soo waday jazaakumullaahu khayr anigoo og hawshii baaxadda lahayd ay soo galeen waxaanu dhammaanteen aynu u mahadnaqno intaa kadib waxaan u ducaynayaa dhammaan madaxdii iyo xubnihii xisbiga wadani aasaasay tacabka badan geliyey isla markaana ilaahay oofsaday walaalayaal inaynu faatixada u marno in ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo si gaar ah waxaan shirweynaha uga xusi doonaa mudane cabdillaahi siciid dheere mudane cabdishakuur sheekh cali jawhar iyo mudane aadan maxamed mire waqaf qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir mar wooyin iyo mudanayaal sida la wada ogyahay xisbiga wadani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka marka leega inta uu jiray wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan ugu curinta badan axsaabta qaranka waxaa mahadsan kaadirkii xisbiga wadani ehelka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey hablo iyo ragba cid kasta oo xisbiga wadani maalin irbadul u gelisayna waanu u mahadnaqaynaa abaalka xisbiga ay ku leeyihiin ogaal weyn baanu nahay mar wooyin iyo mudanayaal xisbiga wadani waxa uu ka dhashay dareen iyo go'aan ah
إن دب لا علو ويلك السياسة الصومالية الآن لما كانوا ديج عصب هي مسكح في فرعون أول جود در قرينا يو حقيقة تهي ملوين كومضر هير الصومالية الآن أي لا ضحي وهو الباب عصب فري دايرته سيحو جودة مسكح هي مرغبة وجود السلاحين دل كودة ما أنت أنا مرخاتي قاسي واد واد كاركتان سياسيين تعلوس إذا لن يردا الحزب يقول صو صاري جمهورية الصومالي الآن حزب يقول وهو برشوية الصومالي الآن كهو جامين يا هرال يهيكس ملايسن باري برتمها يا قلبت وهي ناس سياسيا كلفي إلا أساس حزبك وهو ها إلا هلو إس آمينات بلشو وأنت منطقة أنتي إن حسبك وطني دهديسة أي كدلتو هقامين لشربي سياسيين داير وحسبك لغو صورة عربي يوائيل يمسكح شلس وحسبك دهديسة فكرة ده وعقوه الكاعورية سيشيلة شطنبة لغو أبورو نلول كوناكسن تمانتا عينو هايسنو حسبك وطني وحكور غاضي كغيب قلق سياسة ده وينك دلين يرده dad iyo walahay soo ee aan laga badnayn iyo in nidaamka xisbiyada badan ee Soomaaliland uu noqdo hor u socod oo bulshadeena wax tar iyo wax soo saar u leh hoggaanka cusub ee xisbiga wadani ee insha Allah lagu dooranayo shirweynaha waxa ka mid noqon doona laba haweena